assalaamu calaykum daawadayaal ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idin hayo Grand TV qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah golaha amniga qaramada midoobay oo qarka u saaran inuu cunqabtay ku soo rogo madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka hor yimid amar la xiriira dagaalka laascaanood oo dhawaan ka soo baxay golaha amniga ee qaramada midoobay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani oo aqbalay in dib loo furo wada hadalladii u dhaxeeyay dawladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland xalna laga gaaro xiisada labada dhinac xaruntii safaaradda Soomaaliya ee Khartoum iyo gurigii danjiraha Soomaaliya ee dalka Suudaan oo la bilaabay baarlamaanka Soomaaliya oo isla xisaabtan adag ku bilaabay xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse iyo Ra'iisul Wasaaraha oo hortagay gudoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya iyo Boqorbuur Madow oo si weyn u taageeray talaabadii uu dhawaan qaatay Cabdirsaaq Khaliife oo isaga cazilay xilki gudoomiyaha golaha wakiilada iyo xubinimadii baarlamaanka Soomaaliland talaabadaasi oo uu Boqorbuur Madow ku tilmaamay mid geesinimo leh qodobada ay kuwa kale aad ku daawan doontaan wararka Grand TV oo diyaar garoobay oo dhameystiran isu soo noqod haboon daawadayaal mar kale waxaad ku soo dhawaataan wararka Grand TV oo dhameystiran filan daawada haddii ay ku tahay xilliga salaada iska joogi daawashada warkan dibna u bilow salaada kadib daawashada warkan haddii aad danaynayso adigoo jooga gurigaaga inaad si online ku barato xifdinta quraanka kariimka ee qowlka ee bay waxaa fursadaasi ku haya macadka daarul xufaad ee kala xiriir taleefannada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda golaha amniga ee qaramada midoobay ayaa qarka u saaran in uu cunqabtay ku soo rogo madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi kadib markii uu qalad weyn ku dhacay madaxweyne Biixi kana hor yimid go'aan la xiriiray xal u helidda xiisadda laascaanood oo ka soo baxay golaha amniga ee qaramada midoobay golaha amniga ee qaramada midoobay oo si buuxda u ixtiraamaya wadajirka dhuleed iyo midnimada siyaasadeed ee Soomaaliland kana walaacsan colaadda ka taagan laascaanood ayaa Juun 7-deedii 2023 ugu baaqay taliska Soomaaliland ee hadda xukunka haya ee uu hoggaaminayo madaxweyne Biixi inuu si dhaqso leh ciidamada u gala baxo aagga magaalada laascaanood si heshiis xabad joojin ah loo gaaro Soomaaliland ayaa soo dhaweysay baaq golaha amniga ee qaramada midoobay ee joojinta dagaalka abuurista xaalad nabadeed oo aan carqaladeynayn gargaarka aadanimo iyo xasiloonida laascaanood ayaa ku adkaysatay in xaqiiqada jirta si qaldan looga warhayo waxa ay ku dooday xukuumadda Soomaaliland in colaadda laascaanood ay hurinayaan ku xaarga gixiso inkastoo aanay soo bandhigin wax cadeyn oo muujinaya in colaadda laascaanood ay ku leeyihiin ku xaarga gixiso dafiraada Soomaaliland waxay muujinaysaa in maamulka madaxweyne Biixi uusan u hoggaansamin dalabka golaha amniga ee qaramada midoobay oo ah inuu si degdeg ah ugala baxo ciidamadiisa magaalada laascaanood ee xarunta gobolka Sool tan iyo December 2022 laascaanood waxaa ka taagan colaad sokeeye oo maalinba maalinka ka dambeysa si adkaanaysa in wada hadal lagu gaaro xal macquul ah hoggaanka Soomaaliland wuxuu ku fashilmay inuu wax ka qabto dilalka lagu beegsanayay haldoorka magaalada laascaanood tan iyo 2007 markii ay Soomaaliland gudaha u gashay magaaladaasi haldoorada deegaanka ayaa si weyn loo ugaarsaday heer ay gaartay in dadka reer laascaanood ay dibadda u soo baxaan iyagoo diidan Soomaaliland banaanbaxyada ay dhigayeen dadka reer laascaanood ayay ku dalbanayeen cadaalad iyo in laga jawaabo codsigooda oo wax laga qabto amaanka magaalada laascaanood ee xarunta gobolka Sool lana cadeeyo cidda dishay dadka haldoorka ah ee lagu laayay gudaha magaalada laascaanood hase yeeshee si quursi ah ayay Soomaaliland ugu jawaabtay shacabka laascaanood oo goob shaarac ah oo magaalada dhexdeeda ah lagu toogtay dad badan oo rayada oo dibad baxay dhigayay kana cabanayay dilal hore oo dhacay baxadda colaadda iyo saameynteeda barakac ayaa ka dhashay waxaana si weyn u dhaleeceeyay caalamka oo ka walaacsan in khilaafkan uu isu rogo dagaal beeleed lagu hoobto oo aan dhammaad lahayn Soomaaliland oo ka baqday natiijada shirki looga arrinsanayay masiirka dadweynaha ee Cayn, Sanaag iyo Sool ee February 6-deedii 2023 ayaa weerar ku qaaday magaalada si cudud ay ugu hor istaagto rabitaanka dadweynaha reer laascaanood duqeymahan loo meel dayin oo burburiyay kaabayaasha rayidka ee degmada ayay ciidanka Soomaaliland ka geysteen laascaano iyo daafaheeda maamulka madaxweyne Biixi ee Soomaaliland wuxuu ku dhacay qalada taariikhi ah kacdoonka buluuga ah ee dadweynaha Cayn, Sanaag iyo Sool wuxuu u muuqdaa mid soo afjaray tijaabo 10 sanadood qaadatay oo isxukun
rayad ah iyo sidoo kale dimuqraadiyad waxaana la sheegay in xukuumadda Soomaaliland ay ku dhacday xisaab xumo siyaasadeed taasi oo soo shaac bixisay in beelaha waqooyiga Soomaaliya wada dagaa aysan wada qabin hamiga gooni isu taaga Soomaaliland iyo in laga madax banaanaado Soomaaliya sidoo kale maalgashi shisheeye oo ku soo qulqulay ayaa hoggaanka siyaasadda ku yeeshay cawaaqib xumo soo bandhigtay in aan loo sinayn awood qaybsiga gudaha ee Soomaaliland oo beelo gaar ah leeyihiin awoodda dowladnimada talada iyo xitaa ka faa'iideysiga mashaariicda iyo maalgashiga musabbixi wuxuu aamusinta dalabaadka ay ka tashiga dadka ku lumiyay riyadii wada xaajood siman koonfur iyo waqooyi Soomaaliland iyo Soomaaliya oo isku hor fariista sida laba shacab iyo laba dowladood oo kala duwan sidoo kale awood isku dhiibka hoggaanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo amniga dib u soo kabanaya wuxuu dhabar jab weyn ku noqday shisheeyaha u xusul duubayay ictiraafka Soomaaliland balse heshiiska lagu soo dhameeyay dagaalkii dhex yaalay dowladda federaalka Itoobiya iyo qowmiyadda Tigreega ayaa soo afjaray kala qaybinta Soomaaliya iyo faragelintii gudaha ee Itoobiya ay ku haysay arrimaha Soomaaliya oo laascaan ay ugu horeysay meelaha Itoobiya sida weyn faragelinta ugu lahayd marka laga hadlayo xaaladda gudaha ee Soomaaliya tirabta ku saleysnayd in waqooyi lagu la kacay xasuuq ay u dhamaayeen nidaamkii kaligitaliska ahaa ee militariga iyo shacabiga koofur oo ujeedkiisu ahayd beer la xawsi bulshada caalamka si loogu helo ictiraaf waxaa cagta mariyay siyaasadda gurcan ee madaxweyne Biixi oo sababtay kacdoonka buluuga ah ee ka dhashay xasuuq iyo caburin dadweyne oo lagula kacay reer laascaanood gaarsiiyay in awdal uu ka abuurmo dhaqdhaqaaq buluugdoon ah oo lagu dalbanayo calanka Soomaaliya bannaankana soo dhigay in dowladnimada Soomaaliland ay ku qotonto hal beel oo qura sidoo kalena lumiyay doorashadii iyo xukun isku dhiibkii lagu yaqiinay Soomaaliland oo lagu bedelay muddo kororsi iyo in Muuse Biixi uu keligii xafiiska ku nagaado go'aanka u dambeeyay ee golaha amniga ee qaramada midoobay ee lagu dalbanayay xal u helista xiisadda laascaanood oo sida kaliya ee goluhu lagu heli karo uu ku sheegay in ciidanka Soomaaliland ay magaalada dibadda uga baxaan agagaarkeedana ka fogaadaan si xal waara loo helo ayuu Muuse Biixi Cabdisi Bare erah kaga hor yimid taasi oo keentay in ay golaha amniga ee qaramada midoobay ka fakaraan dhabba kale oo lagu xakamayn karo dagaalka laascaanood oo ay ugu horeyso in cunaqabateyn lagu soo rogo hoggaanka dagaalka oo ugu horreeya madaxweyne Muuse Biixi Cabdi golaha amniga ee qaramada midoobay ayaa waxa uu ka walwalsan yahay in dagaalka laascaanood uu isku rogo dagaal sokeeyo oo isirsifayn horseedi kara taasi oo ugu dambeyn xalkeedu adkaan doono hase yeeshee wuxuu goluhu ku taliyay in ka hor inta aan la isla gaarin heerkaas la joojiyo xabada oo labada dhinacba ay kala fogaadaan si gaar ahna la qaato soo jeedintii ugu dambeysay ee golaha amniga ee qaramada midoobay ee ahayd in ciidamada Soomaaliland ay ka baxaan laascaano iyo deegaanada ku xeeran iyada oo la tixgelinayo dalabaadka dadka deegaanka kadibna wadahadal lagu dhameeyay waxa dhiman Puntland ayaa shaac ka qaaday mowqifkeeda ku aadan dib u furista wadahadaladii kala dhaxeeyay dowladda federaalka ee Soomaaliya kadib booqashadii wakiilka qaramada midoobay u qaabilsan Soomaaliya ay ku tagtay Garoowe waxa soo baxday in wadahadaladii Puntland iyo dowladda federaalka oo khilaaf weyn uu ka dhaxeeyay ay dib u bilaabanayaan Katriona ayaa madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ka codsatay inuu ka qayb qaato geedi socodka dowladnimada Soomaaliya oo wadahadalka dib loo bilaabo Muqdisho iyo Garoowe hay'eeshe xog aynu helnay ayaa sheegaysa in madaxweynaha maamulka Puntland ku adkaystay in aanu u aqoonsanayn kooxda golaha wadatashiga qaran kuwo dastuuri ah oo gaari kara qodobo masiiri ah oo taabanaya dastuurka laakiin wixii kala dhexeeya dowladda federaalka ay diyaar u yihiin in ay ka wada xaajoodaan xogta ayaa intaa ku daraysay in Saciid Cabdullaahi Dani uu bilaabay wadatashi ku aadan dib u bilaabashada wadahadalka waxa uuna kulamo la qaatay gudigii wada xaajoodka ee uu magacaabay bishii Janaayo ee sanadkan 2023 iyo gudi qubura ah oo ka soo talabixinayay wadahadalka iyo dooda Puntland ay qabto gudiga oo ka kooban 22 xubnood waxa hoggaaminaya gudoomiye ku xigeenka baarlamaanka Puntland Cabdicasiis Cabdullaahi Cismaan waxaana ku xigeen u ah wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Faarax Saciid Juxa
weli xog hoose lagama helin qodobada miiska u saaran maamulka Puntland ee uu madaxweyne Dani hoggaaminayo iyo guddiga oo haatan shirkoodu uu socdo. Waxaana lagu wadaa in ay dhowaan guddigu warbaahinta la hadlaan kana warbixiyaan siiqooyinka loo mari karo wadahadal u furma dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Puntland. Waxaa taasi xigi doonaa in Puntland ay soo bandhigto mowqifkeeda ku aadan wadahadallada dowladda federaalka ee Soomaaliya, golaha wadatashiga qaran oo ka kooban madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada, ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxweynaha Soomaaliya ayaa dhowaan soo saaray heshiis wax looga bedelayo hannaanka doorashooyinka dalka laguna gaarsiinayo dalka doorasho qof iyo cod ah bartamaha iyo dhammaadka sanadka soo aadan ee 2024. Golaha wadatashiga qaran ayaa ku heshiiyey in laga guuro hannaankii hore ee awood qaybsiga qabiilka ee 4.5 ama 4.5 islamarkaana loo guuro hannaanka ay dadweynuhu leeyihiin codkooda oo ay ku soo dooranayaan golayaasha deegaanka, wakiilada dowlad goboleedyada iyo madaxda maamul goboleedyada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo xitaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. hase yeeshee khilaaf xoogan ayaa ka qarxay heshiiska kadib hannaanka loo guuray ee madaxtooyada ama nidaamka riyaasiga ah ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, taasi oo awood dheeri ah siinaysa madaxweynaha oo soo magacaabi doona golaha wasiirada kadib markii laga maarmay booskii ra-iisul wasaaraha oo gebi ahaanba la tirtiray. Waxaa arrintaa ka hor yimid siyaasiinta gudaha Soomaaliya ku lugta leh arrimaha siyaasadda marka laga hadlayo doorashooyinka kana qayb galay dhowrkii doorasho ee kala dambeeyey oo ay ku jiraan madaxweyneyaal hore, ra-iisul wasaarayaal, guddoomiyaal baarlamaan iyo xitaa xubno xilalka sare ee dalka u tartamay iyo kuwa ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. hase yeeshee Puntland maanay caddayn mowqifkeeda oo si duuduub ah ayay kaga hortimid shirkaasi iyada oo sheegtay in aanay qayb ka ahayn. waxaa lagu saxiixay Muqdisho iyo nidaamka cusub ee loo guuray Puntland ay mar horeba qabatay doorasho qof iyo cod oo golayaasha deegaanka ee magaalooyinka Puntland lagu soo doortay marka laga reebo saddex degmo oo garow ay ugu horeyso oo laga diiday doorashooyinka qof iyo codka ah. Siciidana ayaa u muuqda mid hadda danaynaya la hadalka dowladda federaalka maadaama ay Puntland wajahayso go'doon siyaasadeed iyo dhaqaale burbur ay kala kulantay arrimaha khilaafka dowladda federaalka Soomaaliya kala dhexeeya iyo ka qaybgalka dagaalka laascano. heshiiska ay Puntland ka horti mid ayaa la rajaynayaa in dib loo furo, waxaana heshiiskan la horgeynayaa golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya si ay uga doodaan islamarkaana ay go'aan uga gaaraan nidaamka ugu macquulsan ee dalku qaadan karo maadaama hab dastuuri ah loo marayo wax ka beddelka iyo ka guurista nidaamkii hore ee baarlamaaniga ahaa si loogu guuro nidaamka madaxtooyada ama ra-iisiga. Siciidane oo u muuqda mid hoggaansamay cadaadiska ergeyga cusub ee golaha ammaanka ee qaramada midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Catriona, ayaa dhowaan la filayaa inuu wadahadalo la furo dowladda federaalka. waxaan la eegayaa qodobada uu la shirtago Siciidane maadaama uu si weyn uga caraysan yahay ballamo hore oo looga baxay oo booska ra-iisul wasaaruhu ugu horreeyey iyo inaanay Puntland ka helin dowladda federaalka Soomaaliya doorkii ay ku lahayd xilalka sare ee dalka ee la magacaabay. gurigii safiirka Soomaaliya ee Khartoum iyo xarunta safaaradda ayaa la sheegay in la bililiqaysay xilli ay colaad ku holcayso waddanka Suudaan. safiirka dowladda federaalka Soomaaliya ee Suudaan, Maxamed Sheikh Isaaq, ayaa sheegay in loo dhacay gurigii uu ka deganaa magaalada Khartoum ee caasimadda dalka Suudaan danjiraha oo qoraal ku daabacay ciwaankiisa Facebook. wuxuu xusay in hoygiisa ay beegsadeen kooxo hubaysan, walow aanu si gaara u magacaabin labada dhinac ee dagaalamaya dhanka ay tahay qolada bililiqaysatay xarunta guriga danjiraha Soomaaliya ee Khartoum. danjiraha ayaa yidhi, waxaan cambaaraynayaa falkii wuxuushnimada ahaa ee lagu bililiqaystay guriga aan ka deganaa magaalada Khartoum ee dalka Suudaan, lana qaatay gawaaridii safaaradda Soomaaliya ee Suudaan oo yaalay guriga danjiraha. falkaasi waa fal wuxuushnimo ah oo ay sameeyeen maleeshiyaad hubaysan oo aan ixtiraamaynin qawaaniinta caalamiga ah iyo xurmadaha ay leeyihiin xurumaha diblomaasiyiinta taa oo ka baxsan akhlaaqiyaadka dhaqameed. dhanka kale, duqeymo iyo rasaas ayaa dib uga cusboonaaday caasimadda Suudaan ee Khartoum sida ay sheegayaan goobjoogayaal kadib markii ay dhammaatay xabad joojin 24 saacadood ah oo dadka rayidka ah siisay nasasho naadir ah kadib markii ku dhawaad 2 bilood oo dagaal ah uu ka socday Suudaan. jugta madaafiicda culus ayaa laga maqlay Khartoum iyo magaalada mataanaha ah ee Omdurman oo dhanka waqooyi ka xigta, waxaana sidoo kale dagaalka uu ka qarxay wadada Alxaawo oo ah halbowlaha ugu weyn ee koonfurta caasimadda.
heshiisyadii xabad joojinta ee ugu dambeeyey waxa ay sahleen in dadka rayidka ah ee ku go'doonsan Khartoum inay dibadda uga baxaan magaalada oo ay kaydsadaan cuntada iyo saadka kale ee muhiimka u ah balse 10 daqiiqo oo kaliya kadib markii ay dhamaatay xabad joojinta waxa caasimada mar labaad ruuxay duqeymo iyo isku horimaadyo sida ay sheegayaan dad goob joogayaal oo ku sugan caasimada Suudaan ee Khartoum weerarka lagu qaaday guriga danjiraha Soomaaliya ee Khartoum oo qalabka iyo gawaarida ay safaaradu lahayd laga bililiqaystay ayaa ku soo aadaya iyadoo xaaladda dalka Suudaan ay faraha ka baxday horeyna loo bililiqaystay loona weeraray xarumo ay diblomaasiyiin sheeye deganaayeen oo ku yaalla gudaha caasimada Suudaan ee Khartoum Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa hortagay gudoonka iyo gudiga joogtada ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya kulanka uu gudoominayay gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya mudane Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa looga hadlay xoojinta wada shaqeynta ka dhaxaysa hay'adaha fulinta iyo sharci dejinta ee dawladda federaalka ee Soomaaliya ra'iisul wasaaraha ayaa wax laga weydiiyay hanaanka shaqo ee xukuumadiisa iyadoo oo gudiga uu u cadeeyay in la bilaabi doono hanaanka lagu xisaabtamayo dhammaan xubnaha golaha wasiirada oo mid mid u ogol in looga yeero xarumaha baarlamaanka iyo goobaha ay ku kulmaan gudiyada joogtada ah ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya si wax looga weydiiyo wasiir kasta oo xukuumadda ka tirsan waxqabadkiisa iyo qaladaadka uu ku kacay intii uu xafiiska joogay mudane Xamse Cabdi Barre ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa soo dhaweeyay talaabadan isagoo cadeeyay in wasiirada uu ku wargelin doono arrintan si wasiir kasta oo loo baahdo loola xisaabtamo heshiis kastana ay u horkeenaan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa dhinaca kale waxa uu ku bogaadiyay golaha ansixinta shuruucda muhiimka u ah dalka gaar ahaan arrimaha deyn cafinta iyo amniga dalka iyagoo oo gudanaya waajibaadka dastuuriga ah sidoo kale waxa uu ka codsaday inay meel mariyaan shuruucda weli hor yaalla iyo kuwa la horkeeni doono oo dalka muhiim u ah wuxuu tilmaamay in xukuumadda dan qaran ee uu hoggaaminayo ay diyaar u tahay kor joogteyn iyo la xisaabtan maadaama hadafkeedu uu yahay dowlad wanaaga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa mudane Xamse Cabdi Barre ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa hoosta ka xariiqay in heshiis walba oo siyaasadeed oo ay gaareen golaha wadatashiga qaran la horkeeni doono golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya si waafaqsan dastuurka iyo xeer hoosaadka golaha ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ugu dambeyntii wuxuu uga mahad celiyay gudiga joogtada ah wada shaqayntooda dhow iyo sida ay u guteen waajibaadkooda dastuuriga ah si kastaba tallaabadan ayaa noqonaysa midii ugu horreysay ee golaha shacabku u qaado arrimaha la xisaabtanka xukuumadda kadib muddo sanad ku dhow oo ay jirtay xukuumadda uu horkacayo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ugu dambeyna boqor buur madow oo ka mid ah isimada kasoo jeeda Somalilan laakiin dibadjoog ka ah Somalilan oo aan loo ogolayn inuu cagdhigo khilaaf kala dhexeeya xukuumadda madaxweyne Biixi darteed ayaa gudoomiyihii hore ee golaha wakiilada Somalilan Cabdirasaaq Khaliif Axmed ugu hambalyeeyay iscazilaadii uu iska cazilay xilka gudoomiyaha golaha wakiilada iyo xubinnimadii baarlamaanka Somalilan isaga oo Cabdirasaaq Khaliif sheegay inuu u hiiliyay lana saftay dadkiisa gobolka Sool ee kasoo horjeeda Somalilan wuxuu sheegay boqor buur madow in uu si weyn ugu hambalyeynayo gudoomiye Cabdirasaaq Khaliif oo uu ku tilmaamay nin u turay dadkiisa isla markaana tixgeliyay dareenka dadka reer Lascaanood ee diidan Soomaaliland wuxuu sheegay inuu xogogaal u yahay sharci jebinta ay ku kaceen maxkamadaha sare ee Soomaaliland iyo sida ay xukuumadda madaxweyne Biixi u dhumisay wax walba oo ay wada lahaayeen dadka reer Soomaaliland looguna qasbay qof kasta oo reer Soomaaliland heer uu gaaro in uu carad darteed isagu u qaato go'aan gaar ah oo ka hor imaanaya Soomaaliland boqor buur madow ayaa sheegay in Cabdirasaaq Khaliif talaabada uu qaatay ay saacidayso halganka gobolka Sool ee looga soo horjeeda duulaanka ay ciidamada Soomaaliland ay ka amar qaatay madaxweyne Biixi ku qaadeen magaalada Lascaanood ee xarunta gobolka Sool waxa inta ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Gara TV